halkan oo ah deegaanka awr culus oo ka tirsan degmada garoowe ee gobolka nugaal waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ay ka mid yahay gudoomiyaha degmada garoowe gudoomiyaha gobolka nugaal taliyaha ciidanka booliska puntland safarkan ayaa ahaa mid uu gudoomiyaha degmada garoowe ku mareeyay degsiimooyinka hoos yimaada degmada uu mar labaad ku yimid deegaankan isagoona ujeedka safarku ahaa uu kurgelidda xaaladda deegaanka awr culus iyo baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaankan wafdiga safarkan oo ay degmada hormuudka u ahayd ayaa mas-uuliyiinta dowladda ee deegaankan isugu yimaadeen haddii ay ahaan lahayd taliyaha ciidanka booliska puntland maamulka gobolka nugaal nabadoono mas-uuliyiin kala duwan ayaa qayb ka ahaa safarka ay degmadu hogaaminaysay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa aada ugu dheeraaday in deegaankan iyo bulshadiisu ay garab u noqdaan kargelinta nidaamka qof iyo codka sidaa awgeed iyadana inaad diyaar u tihiin baa muuqata dadka inta aanu marayna sidaasay diyaar ugu ahaayeen qofka niyadda ay kaga jirdhayow yacni waxaa madmood kaga jirayo annagu doorashii qof baan cod baan u taagannahay waa ku talagalaynaa sida sharaf kale oo wanaagga leh oo brotokool kale oo noo soo dhoweyseen waa waxaad hiddo u leedihiin reer awr culus haddaad tihiin saydinka rabaa hayaanka uu gudoomiye geeddi inoo wado inaa hormuud u noqotaan oo geeddi caana le baan inoo ka rajaynayaa fursada maanta ujeeddadaa u soconaahay inay tahay in maanta aanu ugu hayaano geeddigeennii ahaa bulsho ahaanna aan aada u danaynayna haddaan reer puntland nahay inaannu u dareerna codayn cod waad qaadateen waa idin jeedaa waana soo dhoweyseen waxaa la rabaa sidaa iyo si kasii badanba inaad u soo dhoweysaan waxaa idi imaanaya ururadii inaad soo wada dhoweysaan maamulka degmada garoowe iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda ayaa iyana bulshada kula hadlay barxadda dugsiga sare ee deegaanka awr culus inaynu ka hirgelinno deegaanadan maayarka horta uu inoo arko inoo kormeero baahiyaheenna sida ugu kuurgelaya degmooyinkii kale iyo degsiimooyinkii kale ka bacdina aan qaadanno barnaamijkii dimuqraadiyeynta ee qof iyo cod gabdhaha waxaan kula talinayaa lambaro hore ururada inaad ka noqotaan ururada ha noqonina dad ka tirsan waxaa noqotaan dad ku tirsan oo ka mida oo lambar fiican ku leh isku xiraasho arrinta dimuqraadiyadda hadda wayna ka muuqataa oo lagaba hadli maayo taase wayna ka muuqataa tareenkii inaad saaran tihiin reer awr culus tareenkii inay saaran yihiin waa muuqataa wax kale la horan maayo farxad bay noo tahay in maanta halkan aan wada joogno annagoo idinka mahad celinayna soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo runtii farxaddii aad muujiseen annaguna aadin la qaadannay waana arrinta aan idinku nimi oo aad mutaysateen inaan laba jir idinku nimaadno waxaana rajaynaynaa inaynu fadhi isku wareysanno oo wixii baahiya aan fadhi ku wadaagno soo dhoweysaan ururada qaybahooda kala duwan xafiisyada ka kiraysataan la shaqaysaan dareentaan waxa ay wadaan inay tahay maslaxaddeenna guud inaad ogaataan inaan cidna loola dal lahayn waxaan jecel lahay markaan la wadaagno gudoomiyaha deegaanka wixii baahidiina isagaan uga jawaabi doonaa insha allah baahidiina ilaahay idinkiis waxaana rajaynaynaa sida aan ugu jawaabna dadka qaarkiis inaan idinku jawaabi doono insha allah insha allahu tacaala waxaad naga filaysaan annagoo og baahidiina in amnigiina la sugo inaad saldhig boolis heshaan waxaan rabaa inaad gashaan registrationka isdiiwaangelinta inaad gashaan hadda inta joogta awr culus waa dadkii deegaanka dadkii deganaa hareeraha waa maqan yihiin iyagana waa inay wacigelisaan marka ugu horreysa waa idiin mahad celiyeenaa martiqaadkan ballaaran oo aad fidiseen shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiileed in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega eDahab.